Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaanta Allah faafiyo. Khayr fara badan baa lagu helaa. Waxaa lagu helaa kalgacaylka ka dhexeeya bini'aadamka dhexdiisa. Subhanahu wuxuu leeyahay maydan tusaa shay haddaad samaysaan isjeclaanaysaan. Wuxuu leeyahay salaanta ku dhex faafiyo dhexdiina. Salaanta Allah faafiyo waxay keenaysaa iimaan Allah subhanahu wa ta'ala la rumeeyo. Allahna Qur'aanku wuxuu nagu leeyahay markaad guri soo gashaan ehelkiisa salaam gurigaas. Marka salaanta waa muhiim. Waana inaad salaamtid qofka aad garanaysid qofka aad garanaynin. Marka salaantaan ku dadaalno qofka salaanta ku dadaalo wuxuu ka helaa 30 ajir buu ka helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka salaantaan ku dadaalno insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.